intii aan soo joognay dadka ugu badan oo aan dalka ka bixin baan ahaa ama ka agdhowaa meesha la joogana hadda u jeeda. Dalkan wuxuu u baahan yahay in si dhab ah loo galo xaqiiqada, la iska dhaafo danaha shaqsiga ah iyo damaca qofka, laakiin la aado marxaladda xaqiiqiga ah oo isbeddel dhaba lagu sameeyo. aniga hadda 4 sano dhowdhow waan ka maqnaa, intii aan Muqdisho joogay wax isbeddel aan arkay ma leh. Waddada hadda aan soo maray waan dhaydhaynayay, wax ku kordhay ma leh. Bulshadu sidii bay u cabsanaysaa, dalku sidii buu u burbursan yahay, dowladnimadu sidii bay isaga daba wareegaysaa. Marka intaas aan waxaan qabaa inay nagu filan tahay, maxaa yeelay raad arooriyo dib looma raaca la yidhi. Wixii shalay khaldanaa khaladaad badan baa dhacay. Khaladaadkaas haddii aan ku noqonno hore uma soconayn. Ani waxaan qabaa khaladaadkan inaan iska gudubno. Dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ugu horreeyaan, siyaasiyiinta ugu horreeyaan baarlamaanka Soomaaliyeed, heer federaal xubnaha ku jira, iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda iyo baarlamaanadooda, waxaan ani aaminsanahay in ay waqti geliyaan marxaladda aan ka jirno si wada jira inaan uga baxno. Aragtida kala qaybsan waxaa la rabaa inaan god intaan lala gelin qol mugdi ah aan la oran waa la iskhilaafsan yahay. Fagaarayaasha intii lalis yimaado la gar naqsado, wixii halkaa lagu heshiiyana halkaa loogu gudbo. Baarlamaankan halka waa doodaan, xeerar baa isku khilaaftaan, cod baa loo qaadaa, cid ka daba hadasha ma leh. Anu waxaan qabaa arrimaha masiiriga ee siyaasiga ah gogol intaan ka ballaaran ha loo dhigo, qof walbana doodiisa ha dhiibto. Dalka waxaa danta ugu jirta ayaa qofkii kaleetana danta ugu jiraysa hadduu markaa xataa dan u arkaynin. Dantaasaa asal ah, dowladdhiska inaan marxaladiisa qiimeynaa asal ah, wadajirka inaan qiimeynaa asal ah, inaan isu dulqaadanaa asal ah. Aad baa iniga mahadcelinayaa kulankan iyo fursadaan ay siiseen inaan halka hadal ka soo jeediyo.